waxaa dhibaato badan inaba haya arrinta argagixisada. Waxaa hortaagan manhajka in lagu daro khatarta ay leedahay argagixisadu iyo sidoo kale khatarta ay leedahay maandooriyaha iyo daraaga. Waxaa ku jirtay mucallimiinta screening oo ku samaysan afkaarta khaldan si loola dagaalamo. Marka wasaaraddu runtii arrintaas dadaal weyn bay ugu jirtaa. Innaga hadda dugsiyada qur-aanka ee ka furan guud ahaan Puntland, dadka qur-aanka dhiga, dadka qur-aanka ama dugsiyada qur-aanka iskuulisku ay u furan yihiin, sida aan warbixinta ku hayno, waxaa soo saartay warqad ku mamnuucayso in ayna soo gelin intixaamaadka Somaliland gudaha Puntland. Markaasa waxaan ka wadaa magaalooyinka hadda Baran iyo Dhahar iyo Buhoodle oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn Puntland, imtixaankaas waa soo galaa gobolkaas. Dabcan arrintan waxay khusaysay gobolka Hayland iyo gobolka Sanaag bay khusaysay. Waxayna ahayd imtixaanka Somaliland in laga joojiyo deegaanada Puntland. Waxaa jira macalimiin ee wasaaraddu ay lacag siiso $60 oo kale World Bankuna kol ka qayb qaato. Lacagtaas iyada ah way hagtaa 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood in mararka qaarkood gaadha. Lacagta World Bank 800 bil kasta waa diyaar. Mushkiladda ina haysata iyo dhibaatada meesha ay ka jirtaa waa wasaaradda maaliyadda oo aan diyaarin 200. waxaa moodaa sanadihii u dambeeyey inkastoo COVID-19 iyo cillado badan jireen, nambarka waxbarashada dibadda helay inuu aad u yar yahay ardayda. deeqaha waxbarashada ee meelaha kale aan ka helno waxaa ka mid ah waddanka Masar, Suudaan, tiro aan u kooban oo 3 arday ama 2 arday oo China, 2 ama 3 arday oo kale mararka qaarkood Ruushka, mar ama 2 arday ama 2 oo India laga helo. su-aashida ugu dambeysa waxay tahay arrin si specifica u qusaysa magaalada Galkacyo oo dugsiyadii saameyn ku yeelatay, oo dugsiyo koonfurta magaalada ka furan ardaydii intay dugsiyadii ka yaaceen ay aadayaan, oo waxbarashadii ardaydu halkaas ay ku gaarayso dhaawac weyn. sida aan warka ku hayno waxay ka shaqayn weyday wasiirka waxbarashada ee Galmudug. su-aalahaygu si guud ahaaneed, inta badan su-aalihii gudigu uu soo jeediyey bay si guud u xusayay, laakiin waxaan rabaa inaan faahfaahiyo. midda koowaad waxay la xiriirtaa arrinta manhajka oo ah midaynta manhajka sida uu qabo qodobka 32 ee dastuurku. waxa uu sheegayaa in manhaj midaysan laga rabo ama shaqooyinka laga rabo dowladdu inay samayso ay tahay, isla sidaas oo kale goobo gaar ah oo waxbarasho in dadka shacabka ahi ay furan karaan, laakiin ay tahay inuu jiro xeer gaar ah oo habayn doono, nidaamin doona goobaha gaarka loo leeyahay ee waxbarashada. arrintaas wasaaraddu midaynta manhajka ah maxay u midayn weyday manhajka Puntland oo dhan, hadduu yahay hoose ilaa sare? sidoo kale xeerkaas maxaa hortaagan? su-aasha guddigana way ku jirtay. waxaynu aragnaa inta badan, oo aan tusaale u soo qaadan karo, waa dhoweyto macaad ku yaalla magaalada Garoowe oo madaxdii Puntland oo horo xataa soo jirtay lagu qoray inuu ka dhigayo qabqoolayaasha Soomaaliya, anaha meelihii gaarka ahaa inay manaahij gaara oo iyagu ay leeyihiin ay ilmihii u dhigayaan. marka su-aashaasi waxay ku laalaabanaysaa ama nuxur u ah waay loo midayn waayey manhajkii Puntland guud ahaan. arrinta kale waxa weeye, waxaa dhibaato badan inagu haya arrinta argagixisada. maxaa hortaagan manhajka in lagu daro khatarta ay leedahay argagixisadu iyo sidoo kale khatarta ay leedahay maandooriyaha iyo daraaga oo ardada laga wacyigeliyo oo uu qayb ka noqdo manhajkeenna? ma sahaysaan ama ma jiraa hab macallimiinta laftirkooda aad ku iskiriin garaysaan? inta badan afkaarta khaldan waxay ka timaadaa inta badan goobaha waxbarashada.
macalimiinta hab aad ku marisaan screening ma jira macalinkan iyo wuxuu yahay iyo afkaarta uu aaminsan yahay. Arrinta kale waxa weeye shahaadadii federaalka oo dhibaato badan Puntland ay ka qabsatay, maxaa xal ah oo laga gaaray? Arrinta su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay arrin si specifica u quseysa magaalada Gaalkacyo oo dugsiyadii saameyn ku yaalatay, oo dugsiyo koonfurta magaalada ka furan ardaydii intay dugsiyadii ka yaacayn ay aadayaan, oo waxbarashadii ardaydu halkaas ay ku gaarayso dhaawac weyn. Waqti aan fogeyna ay ka hadleen bahda waxbarashada ee gobolka Mudug, arrintaa maxaa wasaaraddu xal ah oo haysaa? Maxayse tilaabooyin oo ka qaaday? Aad iyo aad baa u mahadsantay. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, waxaa jira macalimiin ee wasaaraddu ay lacag siiso $60 oo kale World Bankuna kol ka qayb qaato. Lacagtaas ee $60 ee macalimiintu ee ma wada qaataan, ee macalimiin baa qaata, ee waxaan filayaa ee aan badnayn lacagtaas iyada ah oo macalimiintu ee ay qaataan way raagtaa 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood iyo mararka qaarkood gaadhaa. Manoo sheegi kartaan ee sababta lacagtaas iyadoo marka horeba yarayd oo aada u yarayd, oo macalin iskuul ee wax ka dhigaya oo waxaa sugayaa ee uu naf ka dhiganaya sababta u daahdo lacagtaasi oo 5 bilood ay u gaadho? Su-aashaas ee way weydiin lahay, maxaa sababay inay 5 bilood 6 bilood gaadho lacagtaas? Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxa weeye waxaa jira lacag ee horumarina oo 8 waxaan filayaa 8% ah oo loogu talagalay ee horumarin. Lacagtaas ee ma heshaan oo wasaaradda maaliyadda ee ma ka heshaan? Dhammaan ma heshaan mise waxaa idinka soo wada gaadha? Waa su-aashayda labaad. Su-aasha saddexaad, waxaad sheegteen in manhajkii aad dhammaystirteen iskuullada kii sare iyo kii dhexe labadiiba, manhajkaas baahi weyn baa loo qabay, aad iyo aad baa runta loogu baahnaa, in badan baa la sugayey in wasaaraddu ay diyaarisay manhajkaas. Manhajkaas ee aad diyaariseen goormaad iskuullada gaarsiinaysaan oo ku talagalkiinu yahay in iskuullada aad gaarsiisaan? Saddexaa su-aalood oo koobkooban ayaa wasaaraddu weydiinaya. Su-aalahaygu waxaa ugu horreysa su-aasha koowaad, waxaa jira waalidiinta ama dadka tacliinta ay ubad kuu bartaan cabashooyin badan baa jira oo ay ka mid yihiin awoodaha inay fiigii iyo iskuulkii lacagtiisa ay awoodi kari waayaan. Waxyaabaha inta badan ay ka cawdaan waxaa ka mid ah ilmuhu maalintii inuu isticmaalo warqadda A4-ta ilaa 4 xabo ilaa 5 xabo, ilmihii meesha wax looga dhigi lahaa warqaddaas lagaga qaado lacag joogta ah oo daily laga qaado lacag ugu yaraan $1, $1 iyo bar $2, oo ilmihii yani awoodi kari iyo waalidkii inay lacagtaa bixiyaan. Arrintan maxaa kalifay oo baahida loo qabaa maxay tahay in ilmihii A4 laga iibiyo oo meesha suuq looga furto oo iskuulada ay suuq noqdaan iyagoo dadkii ay waxbarashada awoodi waayaan? Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxa weeye waxaa jira iskuullo si baraifada loo furto oo dad shacabi ay furtaan. Iskuullada waxaa laga furaa goobo aan goobihii waxbarashada loogu talagalay ahayn, dhisaynkeedii lahayn, fasalladii loogu talagalay waxbarashada ahayn, daaqadaheedii albaabadeedii lahayn, qolo loogu talagalay in la dego oo laga yaabo 4 mitir 5 mitir inay yihiin, iyo waxaa la geliyaa arday gaaraysa ugu yaraan 40-50, ugu yaraan 30 qof baa lagu xareeya. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dadka caruurta wax u dhigtaan markaas sii daba geshid, ama dadkaas iyagoo ciyaalkii ay dusha iska saarsaaran yihiin. Arrintaa maxaad kala socotaan? Maxaase wax looga qaban waayey? Haddaan horey wax looga qaban, sidee wax looga bedeli karaa? Su-aashayda saddexaad waxa weeye, caruur badan, dad badan oo waalidiina baan awoodin inay waxbarashada bixiyaan, ubadkoodana waxbartaan.
inta badan iskuullada ama private ha ahaadeen ama public ha ahaadeene lacag baa laga qaadaa. Qofkaas hadduu muddadii loogu talagalay lacagtii waa in iskuulkii waa laga saaraa. Dad badan baa waxay kaga haraan aqoontii iyo tacliintii ay baranayeen, sidaa kaga hara. Dadkaasee loo maarayn karaa oo ay waxbarashadooda usii wada karaan maadaama waalidkoodii aanay awoodi karin inay waxbarashada ka bixiyaan? Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse, waa kaa dhammaatay mudanaada Raali. Hal su-aal bay ahaatay. Su-aashayda ugu dambaysa waxa weeye, mudane Wasiir, iskuullada gaarka loo leeyahay qofku isagaa furta, macalimiintana isagaa soo xusha, waxaana laga yaabaa borosiijarkii macalinnimo iyo kii tacliinta inaan u marin ee isagu macalinkaasi ama garashaha ku keensado ama kharash yaraan ha ku keensado ama siisa hawu shaqaalay siiye inaanay dhacdo macalimiin aan u tababarnayn aqoontii in maaragtay la shaqo geliyo. Arrintaas waxa weeye macalimiinta wax dhigaya, ma jiraa qorshe lagu soo marinayo wasaaradda iyo tacliinta oo lagu hubinayo qofkaas inuu u haboon yahay inuu ummad waxbaro ama tacliin gudbiyo ama dadka uu waxbari karo. Salaan kadib mudane Wasiir Agaasime, aad baan idinku mahadcelinaynaa imaatinkiina, wacidaan idin waxnay tixgelinteeda waqtigeeda ku timaadeen iyo hawsha baaxadda leh oo bulshada qiimaha badan ugu fadhida oo ah wasaaradda waxbarashada iftiinka dalka oo aad gacanta ku haysaan. Shaqo kastoo lahayo waxay leedahay dhaliilo iyo horumar. Su-aalihii inta badnaa guddigaa soo ururiyey oo halkaasi ku dhex jiraan, laakiin su-aashaydu waxay ku koobnaanaysaa xagga waxbarashada. Waxaa moodaa sanadihii u dambeeyey, inkastoo COVID-19 iyo cillado badan jireen, nambarka waxbarashada dibadda helay inuu aad u yar yahay ardayda. Marka qorshaha maydin ku jirtaa arrintaa in la xoojiyo oo aad wakiilo waxbarasho ku yeelataan wadamada saaxiibadeena ama ay suuragal tahay inaad waxbarasho ka helo, iyadoo taasi horey u jiri jirtay meelo badan, inaad xoojisaan inay arda badan waxbarasho dibadda hesho, nambarka gudahana jaamacadaha culays lagu saaro inay kordhiyaan, oo weliba dadka danyarta si gaara loo fiiriyo. Maxayse ku dhacday inkastoo duruufo jiraan hoos u dhacaas badan? Su-aashadii labaad waxa weeye, waxaa jira guddii waxbarashada sare, commission loo sameeyey dowladii tan ka horreeyey, waxaan u maleynayaa dowladdii Cabdiwali waqtigeeda inay ahayd, guddigaasu ma shaqeeyo, shaqadoodu ma muuqato. Waxaana lagu eedeeyaa wasaaraddiina ay ka mid yihiin, inkastoo ay guddi aan u maleynaya inay madax bannaan yihiin oo wasaaradda hidaasari iyo tacliinta ay hidaasari iyo tacliinta loo idmaday, haddana wasaaraddaa lagu eedeeyaa in hawshaasu ka socon weyday. Noo faahfaahi bal sida arrintaas wax uga jiraan. Tan saddexaad, macalimiinta ilaa heer arday, ilaa heer jaamacado, siyaasad ka degsan oo adag, macalimiintu inay training loo baahnaa mareen, maadaama arday waxbarayaan, waxbarashaduna ay muhiim u tahay in quality-geeda mar walba la daba taagnaado oo la ilaaliyo. Jaamacadaha waxaa laga cawdaa ardayda qaarkood macalimiin aan u diyaarsanayn inay wax ka dhigaan, oo standardka waxbarashada sare oo jaamacadaha aan si fiican ugu diyaarsanayn. Waxaa kaloo jirta madbacaddii laga hadlay iyo wasaaraddu shaqooyin badan oo ay qaban karto inay outsourcing ku sameeyaan oo shirkado contract ku siiyaan, arrintaana ay soo noqnoqoto. Wasaaraddu muddo badan bay jirtay, waxaa la rabay waxyaalo badan oo ardaydu u baahan yihiin inay wasaaraddu qabato oo hawshaas si ay kharashku ugu yaraado dowladda iyo ardayda waxbaranaysaba. Arrintaasna waa soo noqnoqotay iyadoo madbacad la maalgeliyey, iyadoo waxyaalo badan. Xildhibaan Xaamid, waa kaa dhammaatay mudanaada Raali. Wasaaraddu arrimo badan ay maaragtay dabooli karto oo dad loo tababari karo shaqaale ah howlaha qabta in shirkada dibadda lagu bixiyo. Intaasaan kusoo koobayaa, aad iyo aad baa u mahadsantay. Shaqooyinkiina dastuuriga ah waxaa ugu horeeya oo ka mid a qodobka afaraad, qodobka 32 barqadiisa afaraad, waxbarashada asaasiga ah ee caruurta waa khasab. Dowladda ayaana u xil saaran helitaanka agabka
iyo hawlwadeenada waxbarashada marka ay duruuftu saamaxdo. Dowladdu waxa ay kor u qaadaysaa heerka waxbarashada khasabka ah. Marka hawshaas waxbarashada khasabka ah marka la leeyahay waxbarashada dugsiga hoose weeye, maxaa qorshe idinka ah in macnihii tayeynteeda iyo sidii looga dhigi lahaa inay noqoto bilaash oo kale laga dhigo? Maxaa qorshe wasaaradda uga ah? Waayo dowladda waa adeega bulsho, waxyaalaha dadka la gaarsiinayana waxbarashada iyo caafimaadka ayaa ugu muhiimsan weliba waxbarashada. Adiga wasiirka waxbarashada maadaama aad tahay, tan kale isla su-aasha ii raacdaa waxa weeye, saan ognahay waxaa la qaadaa lacag fee examination oo laga qaado arday walba, lacagtaasoo lagu fududeeyo in ay daboosho sixitaanka iyo howlaha itixaanka lagu qaaday. Haddana waxaad nala wadaagtay inay taagan yihiin howlaha itixaanka, maxaa hawshaas iyadana ay salka ku haysaa? Tan kale wasiir waxaa sheegtay inaad iskoollo badan aad dhisteen, kuwo badan aad dayactirteen. Iskoollada halka ku qoran oo la dhisay iyo kuwa la dayactiray aad bay u badan yihiin. Shaqooyinkiina waajibaadka ah oo dastuurka idinku qoran qodobka 32 farqadiisa shanaad, dowladdu waxay hirgelinaysaa isla markaana tayeynaysaa waxbarashada diineed ee dugsiyada qur-aanka. Hal dugsi oo aad dayactirteen iyo hal dugsi aad dhisteen oo dugsi qur-aan ah kuma ay jirto warbixintiina. Maxaa mas-uuliyadda hadda warbixintaadana waa ku jirto, meel bay kasoo gashay wasaaradda cadaaladda iyo halkaasaa la aaday. Dastuuriyana aday kuu qoran tahay waxbarashada diineed ee dugsiyada qur-aan ka mid yihiin. Iyadana waxaan rabnaa maxaa gaabiska intaa leeg muxuu yahay, maxaase qorshe idinka ah? Tan saddexaad oo aan rabo inaan su-aashayda su-aalaha ku soo gabagabeeyo, wasiir, saan wada ognahay waxaa soo saartay warqad aa ku mamnuucayso xildhibaan injineer Cabdiqani waa kaa dhamaatay. Waxaa soo saartay warqad aa ku mamnuucayso in ayna soo galin itixaamaadka Somalilan gudaha Puntland. Markaasa waxaan ka wadaa magaalooyinka hadda Baran iyo Dahar iyo Buhoodle oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn Puntland, imtixaankaasoo waa soo galaa. Warqaddaa qortay iyadana waxaa ku joojinaysa imtixaanka. Shaqadaas maxaa iyada qorsheyniga, maxaase qabsoomay warqaddii aad qortay amarka ahaa dowladda? Xukuumaddu maxaa ka qabateen? Waa su-aasheeda u dambaysa. Asalaamu calaykum. Xildhibaan Xaamud baana weydiiyey, wuxuu yidhi nambarka ardayda, tirada ardayda ee deeqaha waxbarashada dibadda ka heshaa waa yar tahay. Tirada waxbarashada ee deeqaha dibadda aan ka helna annaga si toosa waxaa noo siisaa dowladda Ethiopia. Sanadkii 2019 tiro 300 gaadhaysa bay na siiyeen, oo isugu jira bachelor up to master's degree isugu jira bay na siiyeen. Sanadkii 2020 covid baa dhacay, waxaa kaloona siin jireen 30 arday oo ah shaqaalaha dowladda bayna siin jireen iyagana oo dheeraad ku ahaan jiray, oo isugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad 15 iyo 15. Runtii way yaraatay. Deeqaha waxbarashada ee meelaha kale aan ka helno waxaa ka mid ah waddanka Masar, Suudaan, tiro aada u kooban oo 3 arday ama 2 arday oo China, 2 ama 3 arday oo kale mararka qaarkood Ruushka, mar ama 2 arday ama 2 oo India laga helo. Sanadkan ma arag. Waxay soo maraan intaas, waxay soo martaa dowladda federaalka, ay soo martaa wasaaradda waxbarashada, ay soo martaa. Dhibaato badan baa nagala kulmi jirtay ardaydaas, waxaana la soo wici jiray marka brosesska 2-3 ay ka dhiman tahay baa waraaqda loo soo diri jiray. Waxa loo rajeeyay 3 arday 4 arday soo boobsiya dokumentiskooda 2-3 lagu soo dhameeyo. Marka dhib baan aad ah baan kala kulmi jirnay. Ardaydii Masar hadda waxaa diyaara oo bisha 8-9 duruusta bilaabaysa, arday gaadhaysa 40 arday oo deeq waxbarasho Masar aan ugu diri doono soo martay dhinaca dowladda federaalka ah. Oo runtii aan aada ugu mahadcelinayo safiirka jooga Masar iyo agaasimaha tacliinta sare ee federaalka jooga iyo wasiirkuba ay si fiican noogala shaqeeyeen ardaydaas. Proseskeedii baanu hadda wadnaa. Waxaa jirta arday Suudaan iyana aadaysay oo 20 ahayd, iyagana proseskiiba hadda u dhammaan raba. Arrinta kale ee uu xildhibaanku uu ka hadlay waxay ahayd
dabcan higher education commissionka waa ka jawaabay waa ku jirtay su-aasha kale waxay ahayd oo wuxuu dhibaan faad uu ka hadlayay macaahidda waa labo macaahid ka sarraysa heerka dugsiyada sare oo loogu talagalay macaahidda markay soo ka soo baxaan ardaydu inay aadaan jaamacadaha macaahiddaas waxay u badan tahay macaahidda shareecada bay u badan tahay macaahidda shareecada wixii ilaa iyo dugsi sare u dhigma in aan ku mataanayno waxbarashada caadiga wasaaradda waxbarashada link ay ku yeeshaan si shahaadada usoo baxaysaa ay u noqoto shahaado wasaaradda waxbarashadu ay soo saarto xataa waxaan isla gaadhnay inkastoo aanay weli hirgelin sida imtixaanka shahaadiga aan u qaadno inaan imtixaanka u diyaarino u qaadno si ay macno u yeelato waxaa ku jirtay macalimiinta screening ma ku samaysaan afkaarta khaldan si loola dagaalamo macalimiinta screeningka lagu samaynayo marka wasaaraddu runtii arrintaas dadaal weyn bay ugu jirtaa in la helo macalin tababaran la ilaaliyey looga baqayn inuu qalooc galo wax fara badan dadka soomaaliyeed ee waa dad soomaaliyeed oo intaa soconayo isku dhex jira dugsiyaha layska furtaa weliba si aad ogtihiin xildhibaano innaga hadda dugsiyada qur-aanka ee ka furan guud ahaan puntland dadka qur-aanka dhiga dadka qur-aanka ama dugsiyada qur-aan iskuulsku ay u furan yihiin sida aan warbixinta ku hayno waxay u badan yihiin dad waa dad soomaaliyeed laakiin dad asal ahaan reer puntland aan ahayn bay u badan yihiin dadkaas waa dad soomaaliyeed waa la rabaa iyaga laftarkoodu dee dalkan wanaaggiisa iyo horumarkiisa iyo toosnaantiisa inay ka shaqeeyaan marka wasaaradda cadaaladda oo dugsiyadaas iyadu maamusha iyo qaybta annaga la yidhaahdo integrated schools oo isku dhafka ah qaybo ka mid way jiraan waana wasaaradda iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda waxbarashaduna dabcan qorshe ayaa uga degsan ay ka wada shaqeeyaan arrintaas arrinta kale waxa weeyaan uuna weydiiyey uu xildhibaan fuaad uu ka hadlay waxay ahayd arrinta khaaska ku ah magaalada gaalkacyo iyo qulqulka ardayda baan u qaatay dugsiyadeenna ka tegaya ee u gudbaya xagga galmudug su-aasha uu xildhibaanku wado waa noocaasan umalaynaya arrintaas arrin waxay noqotay xildhibaan aan la waraagnay ilaa iyo dowladda dhexe haddana gaadhay oo aan la wadaagnay xildhibaanada inoo matelaya dowladda federaalka ah inoo matelaya saa la socotaan halkan wasiirkii hore wasiir dowli hore wasaaradda waxbarashada wuxuu ka mid yahay xildhibaanada wuxuu ahaa dad ninkii madaxda u ahaa arrintaa xalinteeda gaalkacyo tiraba isaga noqday laba goor isaga daba ka noqday isaga iyo howlwadeenno kale oo agaasimayaasha ay ka mid yihiin in arrintaa la xaliyo arrintu waxay ahayd xildhibaanadu inay fahmaan baan rabaa qulqul waxaa jira ardayda puntland ee magaalada gaalkacyo dhinaca puntland ay u aadeen dhinaca galmudug waxyaabo aad u fara badan oo runtii u baahan in xal siyaasiya laga gaaro iyo xal kaleba ayaa meeshaas ka dhacay waxaa jiray iskuullo ku yaalay dhinaca puntland oo afar aha afartiiba waa xidhnay culmada xildhibaanku inuu ka warhayaan umalaynaya afartii iskuulba waa xidhnay markii aanu ogaanay inay tayada waxbarashada hoos u dhigayaan inay xataa isku lamaaniyeen waxbarashadii form one iyo form two form three iyo form four oo dhaawac ku ah authentica waxbarashadu qaabka iyo systemka ay u socoto dhaawac ku ah afartii iskuulba waa xidhnay kuwii aanu xidhnay iyo arday fara badan oo kale waxay u yaaceen dhinaca galmudug dhibaatadaas wasaaradda galmudug ee waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada ee puntland runtii shaqo adag bay ka galeen shaqadii adkeed ay ka galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee galmudug wasiir dowlaha tiimka waxbarashada ayaa go-aano fiican ka qaatay laakiin sida aan warka ku hayno waxay ka shaqayn weyday wasiirka waxbarashada ee galmudug ay ka shaqayn weyday justificationkooduna waxa weeyaan waxaan ogaanay arday gaadhaysa kun iyo dhowr boqol oo arday inay tallowday inta badan 840 arday dhammaysatay maaha
waxaanu ku ogeyn iyagoo form one ah ama sideedaad ah, haddana maanta waxay fadhiyeen oo fadhiisteen imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda federaalku ay qaadeysa. Si kastaanu ula wadaagnay documentaskii baan la wadaagnay, maxaanku idhaahdaa wasiirkaas galmudug, wasiirka maxaanku idhaahdaa dowladda federaalka Cabdulaahi Carab, agaasimaha guud ee waxbarashada iyo bahdi waxbarashada oo dhan baan la wadaagnay. arrintaas waxay u baahan tahay marka hadda halkaasay taagan tahay. Xildhibaan dhuubane isagu wuxuuna weydiiyey waxaa jirta macalimiin la siiyo lacag yar oo $60 ah oo iyo wax lamid ah oo soo daahda 3 bilood 4 bilood iyo wax lamid ah qaata wasaaraddu ay siiso, maxaa lacagtaas dib u dhigaya iyadoo awalba yarayd? Su-aashu koowaad saas ay ahayd. Lacagtaas waxaa bixiya yar World Bank ayaa bixiya. Lacagtaas waa $50 ilaa iyo $67. Macalinka dugsiga hoose waa $50, ka dugsiga sarena waa $60. Dowladdii innaga naga horreysay dhexdeedii bayna arrintaani dhacday. Si kastaba ha u dhacdo, proof kastii ha kalifto, lacagtaasi waa daahdaa. waxaana daahiya wasaaradda maaha cidda daahisa, waxay ku daahdaa wasaaradda maaliyadda. waxaa jira heshiis ah 20% inay bixiso dowladdu, 80%-na inuu bixiyo World Bank. lacagta World Bank 80% bil kasta waa diyaar. mushkiladda ina haysata iyo dhibaatada meesha ay ka jirtaa waa wasaaradda maaliyadda oo aan diyaarin 80%. qaybta kale waxay ahayd xildhibaane dhuubane manhajka goormaa la gaadhsiinayaa iskuullada? Dabcan waa ka jawaabay, manhajka waxaa la gaadhsiinayaa sanad inta dhiman, sanad dugsiyeedka inta ka dhiban ayaa ardayda la gaadhsiinayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse wuxuu su-aashiisu ay isdaaranayd cabashada waalidiinta xagga fiiga ardayga iyo tii ahayd inay waraaqa suuqa laga soo daabaco oo ay ku tahay waalidka dhibtaa, waa ka jawaabay. manhajkaa dhibkaa keenay, manhajkiina waa ka baxaynaa cabashada fiiga ardayda. Horta xildhibaano guddoomiye, xildhibaano, waxaad ogaateen waxbarashada Puntland ama guud ahaan Soomaaliya waxaa wadaa waxa weeye waa waalidka Puntland oo runtii 500% ku mahadsan in ay wadaan waxbarashada, ayaa duruuf dhaqaale oo xoog badan baa haysata. arrintaasi xal bay u baahan tahay. mararka qaarkood dadku waxay yidhaahdaan xalku waa in iskuulla friya la helo. iskuul friya in la helo waxay u baahan tahay in la helo macalin ay dowladdu mushaarkiisa kaafido, macalin iskuul baahiyaadka iskuulku qabo inay dowladdu kaafido. arrintaas weli maynaan gaadhin, laakiin waxaa laga yaabaa inay tahay meesha loo socdo ay taa tahay. xildhibaan Cabdiqani wuxuu ka hadlay qodob waxbarashada khasabka ah oo uu dastuurku qorayo. horta sideedaba waxbarashada hadda dastuurku waa inoo qoran yahay, waxaa laga yaabaa wax badan oo aan la gaadhinin inay jiraan. goorma horta cid la khasbi karaa oo ama waxbarasho lagu khasbi karaa ama deegaameyn iyo in seerayaal la sameeyo lagu khasbi karaa? goorma ay dowladdu ay qaadi kartaa ay ultimate powerka kama dambaysta ah inta ay yeelato ay wax khasbi kartaa? anigu waxaan isleeyahay waa marka dowladda ay xoog leedahay, fulin karto, awoodna ay u leedahay, awood dhaqaale, mid imkaaniyaad, mid cududeed ay u leedahay, wasaaradda waxbarashada inay wacyigeliso, wacyigelin badan samayso, ay tirahdo caruuraha iskuullada ha la geeyo, annaga hadda wacyigelin baan joognaa. marka xildhibaan, weli khasabkii lama gaadhin, in la gaadhana waa rajeynaynaa insha allah. waxayna la mid tahay dabcan waxyaabaha kale ee dastuurka ku qoran oo weli maaragtay aan si u buuxsamin. waxaa xildhibaanka uu kalena weydiiyey arrinta examination fee-ga, imtixaanaadka kharashka. su-aashaas xildhibaan waa ka jawaabay. waxaa kulana weydiiyey dugsiyada qur-aanka, iyada laftarkeedu waa arrin dastuuri ah, iyada laftarkeeda jawaabta waa ka jawaabay. wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo cadaaladda waxay ka wada shaqaynayaan joint junction inay yeeshaan, in ay arrimaha ka wada shaqeeyaan dugsiyada qur-aaniga ah
dugsi qura oo quraan oo aanu dhisnayna ma jiro, midaan dayactirnayna ma jiro. Wasaaraddaasa iska leh xagga dhinacaas dayactirkay, waxaas annaga saanu dayac qabno oo dastuurka waa arkay. Waxa laakiin aan dayactirnaa dhismayaal ku kordhinaa integrated schoolska, waa kuwa isku jira oo waxbarashada caadiga iyo qur-aanku ay isku dhex jiraan. Integrated schools baa la yidhaahdaa, kuwaas wasaaraddii ka mid yihiin, waa la dayactiraa, waa la dhisaa, dhismayaal cusubna waa la siiyaa. Kuwii haddana waa ku jiraan, qorshayaasha noo soo socday waa ku jiraan. Allah mustacaan. Wuxuu kaloo ahaa warqad baa soo saartay imtixaanka dabcan Somaliland inuu yimaado gobollada Puntland. Warqaddaas aan soo saarnay waa jirtay tashi dheer ka bacdi guddoomada waxbarashada gobollada gobolkaas. Dabcan arrintan waxay khusaysay gobolka Hayland iyo gobolka Sanaag bay khusaysay. Waxayna ahayd imtixaanka Somaliland in laga joojiyo deegaanada Puntland. Tashi badan oo bahda waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka, waxaan isla qaadanay warqaddaasi inay noqoto warqaddii digniinta, laakiin wasaaraddu ay go'aamiso go'aan ku gaadho iyo waa bahda waxbarashadaba inaanay imtixaanadaasi dib dambe uga suuro gelin deegaanada Puntland. Insha allah qorshaheeduna waa dhammaystiraynaa.